dhegeystayaal nagula soo dhawaada falankeyn aad u xiisan badan waxa aan ku falankeyn doonaa kulamadii horyaalka ingiriiska chelsea ayaa caawa la hakiyay liverpool way badisay habeenkii kasoo horreeyay man city arsenal way badiyeen dabcan chelsea maxaa ku dhacay caawa saad waa mahadsantahay saadam chelsea waxaa maanta kulamadii kulankeedii maanta lagu eedeynayaa xagga defensiga iyo waxyaabo badanaa la sheegaya iyo ciyaartoy badan oo covid uga dhacay marka waa guuldarro u timid chelsea daro ayna gashaada guuldarro muma ma dhihi karnaa waa fursadii ugu dambeysay oo la dhahaya chelsea waxay u tartami kartaa hanashada horyaalka premier league ee sanada 2011-2022 mahadsan tahay final fare kama qodna waaye premier leaguea koley kulamo badanaa dhiman hadda lama saadaali kartaas liverpool waa ay raaxaysatay man city ay weli daba taagan tahay marka man city waxa kale ee la tartami karta liverpool waa ayan isla weli samaysan weli chelsea boos ayaa u banaan liverpool ciyaar wanaag ee cawada ku badisay inkastoo ay premier league ina weli oo furan yahay chelsea weli rajo ay leedahay isla yani way hay dhanka top 4 oo dagaal badan ka taagan yahay tottenham ayaa timid arsenal ayaa xalay timid sida la sheegayo dhankaas falankay bal top 4 ee liverpool iyo man city iyo chelsea ma u deynayna ay halka wax soo raacdo mas'uul kooxa isku wada dhigan inkastoo premier league uu aad u kulul yahay haddana top 4 la isku wada hayo waa laga yaabaa in tiimam kale oo cusub inay soo galaan top 4 kuwa hadda la isdhahay inay ku jiraan ay kala baxaan waxaan waa soccer waxaan waa premier league marka kulamada soo socdo aan arki doonaa kulay arsenal ne natiijo fiican iyo guulo fiican ay gaarisaa dhanka kale tottenham sida la sheegay iyadana waa kulay waxba looma jira marka waan arki doonaa saddex dhibic ay haddii ka koreysa man city sida dabcan aan filayo saddex dhibic ma badna laakiin ma la dhihi karaa decembertan waa ay kasoo kabsan karaa kulamada u dhiman man city ilaa iyo january ilaa kuwa chelsea ciyaariso liverpool ay kugu soo wajahaan sida la sheegay isbuuca dambe amaba bilowga sanadka cusub waxyaabahaas oo dhan hal mar noo falanqayba waa mahadsan tahay saddex dhibac maahan waxay isku jiraan waa afar dhibac marka kuley afar dhibac waaye waxaan leeyahay kulamada soo socdo kuley manchester city iyadana waa waxaa sugi doono tiimam adag marka haddii afar dhibac la yiraahdo horyaalka meel kuuma jira isleeyahay marka rajo fiicanay leedahay jelsi way aad iyo aad baan uhadli doonaa waa fardal sfil iskuma faaniya la yiri waa ogaan doonaa halka ugu dambeya horyaalka premier leagueka wixii soo socdana dabcan falanqayn joogta ayaan ka samayn doonaa dhegeystayaal nagu tixnaada marwalba waxaan samayn doonaa in ay dabcan aan idinsugudbinay ciyaaraha ugu dambeeya iyo kuwooda ugu xiisa badan maadaama la joogo